xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta aan uga mahadcelinno sida quruxda badan ay muxuu ah wadaniyadda iyo daljeceylka leh ay uga dhiidhiyeen baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka labadiisa aqal wuxuu go-aan adag ka gaaray dagaalka duulaanka ah ay nimankaas cadowga soo qaareen ee muxuu ah ethiopia oo dalkan daris la ah sida horey looga hadlay ayaan u cambaareennay annaga iyo xukuumadda iyo madaxweynaha oo wada socdana waxaa halkan laga soo saaray xeerka dhowrista gobonnimada dalka iyo midnimadiisa wuxuuna baarlamaanku si cod dheer ku ansixiyey in aan marnaba la aqbali karin in duulaan cad oo qaawan lagu soo qaado dalka soomaaliya dowladaha dariska ah dowladaha caalamka european unionka carab leaga organizationska islaamka kulli waxay muxuu ahaa si midnimo leh uga soo horjeesteen duulaankaas ee dalka lagu soo qaaday waxaan marka u hambalyeynaynaa dhammaan dalalkii caalamka ee taageeray ee garab istaagay soomaaliya waana uga mahad celinaynaa garab istaaggooda iyo sida wanaagsan ay u garab istaageen waxaan sidoo kale cambaareynaynaa qof kasta oo ka aamusan dulmiga cad ee ethiopia ku soo qaaday iyo gardarada qaawan dalalka ka aamusan oo soomaaliya inay saaxiib kale waa aad aan u cambaareynaynaa waxaana rajeynaynaa inay muxuu ahaa taladooda iyo fikirkooda usoo degdego intaas kadib waxaa maantay si gaara dowladaha turkiga iyo masar iyo maraykan iyo ingiriisna u mahad celinaynaa waxaan rabaa marka inaan maantay shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay sida madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey iyo xukuumadda iyo baarlamaanka waxaa lagu dhawaaqay in dagaal loo diyaar garoobo layskaga dhicinayo nimanka cadowga waxaa muuqata in duulaan cad lasoo qaaday dalka lagu soo qaaday shalay hargeysa laga degay maalmo ka horreeyay gobollada si qarsoodiya ay ku wareegayeen dalka waxaan rabnaa marka ethiopia inaan u sheegno annaga dal madax bannaan ayaan nahay kama midnihin territoriga aad adinku maamushaan waxaan rajeynaynaa inaad garataan baaqyada caalamka ay soo jeediyeen haddaad kuwan toobi weysaanna waxaan aaminsannahay ethiopia annagu maalina nagama adkaan intaasoo qarni ayaan dagaalamaynay ilaa 2600 ilaa axmed guray maalin taariikh ay soomaaliya kaga adkaadeen ma dhicin guuldarro iyo garab muxuu ahaa iyo jab ayaa kala kulmaysiin duulaankiina waxayna noo abuureysaa fitnada aad keenteen inaan ku midowno una istaagno midnimadeenna iyo muxuu ahaa difaaca dalkeenna waxaan aaminsannahay xildhibaanadu inay yihiin dadka koowaad ee dagaalkaas muxuu ahaa maanta ay soo qaadeen ethiopia ee geli doona safka horena ka istaagi doona sida aan khawaarijta ula dagaalnay ayaan ethiopian ula dagaalayna waxaan rabnaa marka inaan ka digno oo aan dhahno dowladda ethiopia iyo ra-iisul wasaaraheeda waxaan meesha aad ku socotiin waddo aad rajo iyo caafimaad iyo nabadda geeska africa aad ku keenaysaan ma ahan colaad iyo in la kala tago iyo in laisdilaa waddadeedaa wadiin ka soo laabtaan leenna oo miiska halka ku soo laabta hadday intaas kadib ay waanadaasi taladii laydin jeediya qaadan weysaanna hadda annagu dad gacmaha baruur ku haysta mini waa iska kiin dhicinaynaa waana iska kiin dhicin jirnay weligeenna waa iska kiin dhicin jirnay intaa kadib dalalka iged iyo muxuu ahaa dowladaha african union oo hadda shirkii iged loo ballansan yahay maalinta berriyo 18-ka waxaan rabnaa inay yimaadaan go-aano sax oo masiirian laga soo saaro ethiopianadiida waa la soconaa laakiin waxaan aaminsannahay inay diblomaasiyanba ay saaxad uga baxda ethiopia way difaaca laadahay boosishinkii ay iged ku leh iged waxaa la aaminsanaa ethiopia wax u meereysa laakiin waxaa caddaatay in siyaasaddeedii meesha ay ka baxday waxaan aaminsannahay marka maanta martabadda ay soomaaliya joogto waa martabad guuleed inta dhimanna in waxaan rajeynaynaa loo wada istaago bahda miidiyahana waa uga mahad celinaynaa kaalinta ay qaateen waxaana rabnaa inay sii xoojiyaan oo ay laba jibaaraan difaaca dalkana qof walba af iyo adinba waa ka wada saaran yahay waxaan rabnaa marka inaan dadka ree owdal ee ku nool waqooyiga soomaaliya sida ay uga dhiidhiyeenna waa uga mahad celinaynaa waxaan idin leenahay baaqeynu ku saabsan inaan u diyaar garoodaan dalka in la difaaco waana imaanaynaa deegaan kasta oo muxuu ahaa dalka soomaaliya ka tirsanna difaaceeda soomaaliya u yaalla qolo gaarana ma quseeyo dadka ilaahay ku beeray waxay ka yihiin hormuud laakiin qof kasta oo soomaaliya ayuu quseeyaa inuu difaaco